weli ma aragtay dul u dhexeeya laba dowladood oo aysan sheeganayn labadooduba, oo dowlad kasta ay leedahay annagu ma lihina idinkaaleh, dowladda kalena ay diidayso oo leedahay annaguna ma lihina idinkaaleh. Horey ayaa waxaa loo arki jiray dul la isku khilaafo oo laba dowladood hal mar wada sheegtaan, laakiin halkan waa meesha keliya ee laba dowladoodba diidan yihiin inay sheegtaan. Dhulkan ayaa waxaa la dhahaa Biirta Wiil. Waa dhul cabirkiisu gaarayo 2,000 oo kilomitir isku wareega, una dhexeeya Masar iyo Suudaan. Waa dhul laba degaan ah oo ay labada dowladoodba ay diidan yihiin inay sheegtaan. Sababta ay saasi ku dhacday ayaa ah in labadooduba sheeganayaan dhul kale oo ay isku haystaan oo la dhaho Saddex Geesoodka Xalaayib, oo isagu cabirkiisu yahay 20,000 oo kilomitir oo isku wareega. Dhulkan ayaa ah dhul 10 jeer ka weyn Biirta Wiil. Haddaba labada dhul hal mar iskuma sheegan kartid ee waxa keenay inay labada dowladoodba sheegtaan dhulka xeebta ee muhiimka ah oo ay sheegan waayaan dhulkan lama degaanka. Haddaba haddii la isweydiiyo maxaa labadan dowladood muranka dhex dhigay oo ay isugu haystaan hal dhul, dhulka kalena ay labadoodaba u diidan yihiin inay qaataan. Sida cad oo ka dhacda meelo badan oo Ingiriisku xukumayay, waxaa khilaafka iyo dowladaha ay isku haystaan dhulka ka dambeeya xuduudihii uu xariiqay Ingiriisku isagoo aan u fiirsanayn dadka dega meelahaas. Britain oo wada xukumaysay Masar iyo Suudaan ayaa sanadkii 1898 xadka labada waddan ka dhigtay mid khadkiisu toosan yahay, taasoo ka dhigaysa inay masaaridu qaataan dhulka muhiimta ah ee xeebta, halka ay Suudaantu xaq u yeelanayaan dhulka yar ee lama degaanka. Arrintu saa kuma ekaanay 4 sano kadib, sanadkii 1902 ayaa haddana Britishku xadka la sameeyeen, iyagoo markaas dhulkii xeebta ahaa ee muhiimka ahaa siiyey Suudaanta, halka dhulkii lama degaanka ahaa ee yaraa ee la oranayay Biirta Wiil siiyey masaarida. Haddaba tan iyo waagaas, labada dowladood waxa ay kala sheeganayaan labadii xad ay labada mar kala sameeyeen Britishkii meesha u talinayay. Taas ayaa keentay haddaa labada dhul midkood sheegatid aadan xaq u lahayn inaad midka kale sheegatid, waana sababta labada dowladoodba u sheeganayaan dhulka muhiimka ah ee weyn ee xeebta saaran oo ay uga cararayaan dhulka lama degaanka ee yar. Haddaba Xalaayib ayaa waxaa degan qabaa'il ka soo jeeda Suudaan, laakiin sannadii 1995 ayaa madaxweynihii markaas xilka hayay waddanka Masaarida, isagoo ka qayb gelayay shir ay madaxda Afrikaanku ugu imaanayeen waddanka Itoobiya, ka badbaaday isku daydil. Haddaba dowladda Masaarida ayaa isku daygaas dusha ka saartay inay ka dambeeyeen dowladda waddankaasi Suudaan. Markaas ayaa waxa ay Masar ciidan u dirtay gobolkaas iyadoo cayrisay booliskii Suudaanta ee joogay halkaas, iyagoo ilaa iyo maanta gobolkaas gacanta uu ku haya, inkastoo ay Suudaantu weli sheeganayso. Laakiin dhulka kale ee Biirta Wiil ayaa ilaa hadda labada dowladood aysan midkoodna sheeganayn, waana tan keentay in dad halkaasi booqday intay calamo ka taagaan sheegtaan inay dhulka ka taliyaan, sidii ninkii Maraykanka ahaa ee la oranayay Jeremiah Heaton oo yidhi, waxaan rabay inaan gabadhayda ka dhigo amiirad oo dhulka ula baxay boqortooyadii waqooyiga Suudaan. Laakiin dhul laguma helo calanka ka taagtid keliya ee waa inaad dhulkaas u talisaa, waana arrinta ka dhigtay meeshan dhul ay ilaa hadda cidina maamulin oo dowladihii xadka la lahaana aysan labadooduba sheeganayn.